inta meel baa qaado wuxuu ahaa jiikad. Jiikada dabeedna way naga dulqaaday. Markay naga dulqaatay raashinkaygii waa ka soo qoyay. Alaabtaydii dhan waa qoyntay, dad baa na caawiyay, guriga na keenay. Hadeer guriga ayaa dhismaha ku socda. Laakiin cidna insha Allah waxba nagagama noqon. Roobab lixaad loo ka daayay saacadihii la soo dhaafay magaalada Ceergaabo ayaa burburiyay dhismayaashii iyo birihii laydhka, iyadoo sidoo kalena uu jiingada ka qaaday ku dhowaad 10 guri oo ku yaalla xaafadda Ilaysi ee magaalada Ceergaabo, waxaana dhaawac ka soo gaadhay hal ruux oo dumar ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka uu khasaaraha u geystay roobku oo uu booqday TV-ga CBA, iyagoona nooga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. alxamdulilah rabbi alcaalamiin haddii aanu maxay tahay aan dad nagaga dhiman danaseed ma jiro laakiin moodkii iyo de maxay tahay gurigii intii kale waa aragtaan de maxay tahay say tahay ee isuu yahay jiingad ma hayno qorina ma hayno oo dabayshi baa qaado la tagtay leenay dowladda maxay tahay ilaahay ha barakeeyo waxaanu leenay dowladdu ha na caawiso oo ha noo dhisto maxay tahay de guryihii ha noo dhisto de hana gacan qabato guriga daweydan aragtaan khasaarihiisa intuu kaa markiisa horena waa aragtaan waxaa qori iyo jiingad iyo khasaarihiisa daweydiin muuqdaan khasaaro weyn baa ku dhacay qori baa jajabay jinga dhowr boqol oo xabaabaa jajabtay qorigii oo la mida baa jajabay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddaan dad wax nagaga gaadhin ilaahay baanu xamdi naqaynaa ilaahay isagaana na siiyey isagaana na siinaya ma fahantay waxaa jira annaga iyaga kan anigaygan uu ka dumay dee dad iga liita baa jira oo dadkaasu ka mid yihiin jaarkayga ahi oo ay ka dumeen marka horena dad masaakiin ah oo u wada yarar oo mujaa ku haysta buushkii ana ku jiray buushkiina ka dumay baa jira anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin dawaaba anaga dhisanaya laakiin dadkaasa iga liita dad badan ba waa dad badan oo masaakiin ah dadku waa wada masaakiin ilaahay laakiin waxaa jira markiisii horeba dee dadaan hoy ku jirin haddana intii waayey adigu saaka dub baad u dhistay oo hadda waa taa shaqadii ka socota ma adiga ayaa iskaaga u dhistay mise cid baa taageero ka helay ma cidna taageero kama helin ilaahay baan taageero ka helay ilaahay baan taageero ka helay taageerada ilaahay wax ku wanaagsani ma jiraan gurigan nagu xiga ee weyn ayaa jirta jiingaddii iyo qoragii ka soo qaaday dabeedna wayna huwisay dabeedna sadaqadii way dunto jeex baa xaggaa u dhacay iyo qorigii oo iswata dabadeedna wayna wada huwatay intay laakayd marka alxamdulilah ilahay waxba dee naguma yeelin waa caruurta waa ku xiraysnayd dhinac dhan baa dhacsan haa jeex waxba dadkuma gaadhin dee alxamdulilah mar haddaa dad wax ku gaadhin maasha allah alxamdulilah dee waana naga baabaaday intaasun baa na gaadhay jiingadda iyo qorigiina waa laga saakun baa laga qaaday jiingadii waa roobka kala degay roob dabaylale ayaa soo curtay xaggan uu ka yimi maxaanku dhahda laydhkii ilaa qori biri laydhka ilaa iyo maxaanku dhahdaa dhammaan dee waad aragtaa waa taa lawada saarayaa jingaddii saaka waa lawada saaraya lagu yar celinaya waxa ugu dalan reerka kan oo aan iyagu wax deriska ah oo bilayskale la derisa oo aan haysan iyagu wax dhaqaalaha iyo wax deeba aan haysan oo iyaga xalaytan waa laga daadguriyay xaafaddana uhoydiin aad bay u dhumeen dadkii xalay cidlu u hoyday meel la geeyo waa la waayey dhul bay isaga hoyhoydeen insha allah waxaanu doonaynaa dee sidii caawimadooda iyo barakadooda loo heli lahaa idinka khasaare intee leeg baydi soo gaadhay khasaare waxaana soo gaadhay si guriga jeex baa dumay laba wuxuu ahaa raqabad raqabaddii jeex baa dumay
ساكن والله دساي وحوية دكتور هانتي وكل استون ماله السد بيوبر بسنين هانتي ماله ولد دولة تاجر بيوسوينا إن شاء الله. جست كلي عديك الليل كايا جبيهام بكم قن حافظ حاسي كدي مركي يروب كشري بريه يحركه الليل كا عبد الرحمن عاول علم بتاش وركة تلفيش كسي بي تي في مجلة عرقابو.